kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaan jecel lahay oo meel kasto aad caalamka naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkaar aan ku eegayno marwada madaxweynaha dowladda puntland professor hodan siciid ciise oo kulan isbarashaa la yeelatay haweenka puntland kulanka ayaa waxaa ka qayb galay marwada madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland raaqiya cabdisamed barnaamijka waxaa la socodsiinaysa daawadayaal anigoo ah casiise muuse cabdikariin xafladdan ayaa waxa ay kulmisay marwada koowaad ee madaxweynaha dowladda puntland professor hodan siciid ciise marwada madaxweyne ku-xigeenka puntland raaqiya cabdisamed iyo wasiirada iyo xildhibaanada haweenka ee ku jira golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada puntland iyo haweenka reer puntland sida haweenka qurbajoogta ah ururada haweenka sida dhakhaatiirta iyo haweenka rugcadaaga oo taariikhda ku leh puntland sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay haween ka shaqaynaya xafiisyada dowladda hay-adaha iyo gabdhaha jaamacadaha wax ka barta munaasabadda waxaa soo qabanqaabisay haweenka wasiirada ah ee xukuumadda puntland ee hogaaminaysa wasiirka wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyeenta dowladda puntland marwo sahre siciid nuur ujeedka kulanka ayaa ahaa inay isbartaan marwada madaxweynaha dowladda puntland professor hodan siciid ciise iyo haweenka puntland haweenka ayaa ugu baaqay marwo professor hodan siciid ciise inay kaalin libaax leh ka qaadato horumarka haweenka puntland sida kobcinta qoyska iyo inay u ololeyso sidii haweenka puntland ay kaalin weyn uga yeelan lahaayeen siyaasadda puntland murwooyinka xaflada soo buuxiyey waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kabacdina anugu buraamuuro badan ma aqaan laba xabo ayaan sheegayaa haddii alla idankeeda ka dhigo murwada madaxweyneiyo martideenna sharafta badan murwada madaxweyneiyo martideenna sharafta badan ilaahbaa mahadlo maamuusna laga helaa ilaahbaa mahadlo maamuusna laga helaa isalaanaan ubax ku meegaarayiga mulkiya isalaanaan ubax ku meegaarayiga mulkiya xaflad la maamuusayo ubax ku meersan yahay xaflad la maamuusayo ubax ku meersan yahay umiganow shacabku way ku mashxaradayaan umiganow shacabku meel walbaba ka yimi umiganow shacabku meel walbaba ka yimi murwooyinka dumarku way ku mashxaradayaan murwooyinka dumarku way ku mashxaradayaan adiyo martidaadu mudanay ku soo dhowo xaflad la maamuusayo ubax ku meersan yahay xaflad la maamuusayo ubax ku meersan yahay umiganow shacabku meel walbaba ka yimi umiganow shacabku meel walbaba ka yimi murwooyinka dumarku ay ku mashxaradayaan dumuraday ku soo dhowo murwada madaxweyne hooy tii lama hadshay noqo murwada madaxweyne hooy tii lama hadshay noqo cayaaraan qalad ahayn baa lagu qawinay cayaaraan qalad ahayn baa lagu qawimay dumarku waa qaali iyo qoyska loo hargalo dumarku waa qaali iyo qoyska loo hargalo waa qareenkii dowladdee maanta qareenkoodo waa qaleenkii dowladde waa inaad qorshaysaa dumarku waa qaar dumarku waa qaali iyo qoyska loo hargalo dumarku waa qaali iyo qoyska loo hargalo waa qareenkii dowladde maanta qaleenkoodo waa qareenkii dowladde caawa qaleenkoodo murwada madaxweyneho miisaanka culus lahooy murwada madaxweyneho miisaanka culus lahooy waa magoolkii dumarko hadalkeedu yahay macaan waa magoolkii dumarko hadalkoodu yahay macaan waa magoolkii dumarko hadalkeedu yahay macaan waa biganow reer cismaankii murtida lahaa
وميغانو رير عثمان كي مرتدى لها مغا عديرا يو ولي قد لما هادين شيري مغا عديرا يو ولي قد لما هادين شيري إذا ماذا قردي يا أنا يي قدون إذا ماذا قردي يا أنا يي قدون حبيني يا مالين توتايكو قاين حبيني يا مالين توتايكو قاين قري ما سيحدان إنا بدي قرفين أيان قري ما سيحدان إنا بدي قرفين أيان قرون شيد بايكو سيحدان قعنو فيدي قرون شيد بايكو سيحدان قعنو فيدي إيه وقول هذا يساتي دي يسان كاقل قلان وقول هذا يساتي يسان كاقل قلان إذا ماذا قردي يا أنا يي قدون إذا ماذا قردي يا أنا يي قدون حبيني يا مالين توتايكو قاين حبيني يا مالين توتايكو قاين قري ما سيحدان إنا بدي قرفين أيان قري ما سيحدان إنا بدي قرفين أيان إيقارون شيد بايكو سيحدان إيقارون فيدي كارون شيد بايكو سيحدان إيقارون فيدي هو قولا هذا يساتي دي يسان كاقل قلان هو قولا هذا يساتي دي يسان كاقل قلان بلان وقولا نبدان لقاري كارين كارا قبوي يي قواد علان كارا قبوي يي قواد علان وقاري قوحا يذب دقيسو غادتا وقاري قوحا يذب دقيسو غادتا وقراري يديو قوري قاقا كو غطما وقراري يديو قوري قاقا كو دعيال وقراري يديو قوري قاقا كو دعيال إلهي ناقو قلا ديو هنقا قنبين إلهي ناقو قلا ديو هنقا قنبين وين سلامي وحن سلام يا مروده كوباد ومدحوينها مروده لباد مدحوينه كحجينك وسيرده قبلها اه يقولها حكومة دا إن مروين كتر هذا بدن أو كسع هذا وجهي هذا كردون أو عاو هلا كان كوكران سن رمضان وكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن ما مودين إن أنا أجند هذا كجرو ولا يقول كديي هسا هات شرفك يوم معموس كفي عن وماشة تنكد عيا آد يا آد بان أهم بليني يا أنا بقاعدني يا إن مرو هذا أنا هو سياسيين تهاري أيانو نهاي مدن أهين وحوية تلادو ودبر قفك كلب أركا أدوك ما أركتد مركا وحان أران لها تدكي هوري ووايا أرقاها وبنت لنسو جوغي إن تلاد لغا قاتو سببتو وحان مرو هذا إلى بنتلان لدسي أنيغا إيو كوا بدن أو ميشة جوغة أو إيوغو أن نسيب أو يلان إني أنغاريد دكا قيب غلان هسي أهاتي أنغا نغانا شاقة بدنا نغانا حلقة سنما بدنا نغانا شرف بدنا أو قبداء أو هلقماء أو قاركود لنتين الله أن حريسته قارنا ولي أي سيدي أو تاغيهين با بنتلان كوغونا سو دوينا يا سوغي يانا إنا دور كاغا سياسة مدحوينها مروادي سيئاتهاي أدكا قادتيد أو دارك سياسة هاوينكا أدحوشي سيد بامرتي لغاقية مروا هذا وحاد ليدا هاي كواليتي أما قيمة قارة أو معنا وحوي مروي كي هوري يغو مروينا ها يغو أن عيب اللهين يغو رقو دين عفتاقنا adiga waxa lagu guutumaya oo lagu xaglinaya qof professor ah oo aqoon leh oo waayo aragnimo dheer leh sida daraadeed maskaxdaadu waa inay ka muuqataa horumarka maanta Puntland oo majaraha u hayo madaxweynaha aad murwadiisa tahay mudane gas aan murwooyinka meesha fadhiya hodan iyo murwada ku xigeenka iyo wasiirada waxaan u sheegayaa
oo aan qiraya oo aan faan iga ahayn in madaxda Puntland isku bedeshay ay nasiib leeyihiin nasiibka ay leeyihiin ay tahay in bulshada reer Puntland iyagu ay yihiin dad fiican oo mar walba wixii jira dhabarka u rita mar walba horumarka iyo priority-da ugu horeeya siiya jirtaanka Puntland waxaad waxa murta waxa ku ogaan ka dha Soomaaliya markay burburtay markay kala tagtay markay kala fogaatay markii dhibaato badan dhacday waxa majaraha u aasay Puntland soo hadinteedana soo xeeriyay siyaasiinta ka sokow waxay ahaayeen dadka reer Puntland oo isimadooda iyo nabadoonadooda iyo gaar ahaan haweenkoodu iyo culimada diinkoodu iyo ganacsatadoodu ay fahmeen in ay bal inta laga gaarayo dowladnimo rasmi ah ay soo hodimahooda soo xirtaan isirna isku bahaystaan halkaana ay horumarkooda iyo nabadooda ay dhidibada u aasaan sidaa daraadeed waxaan caawa kugu soo dhaweynaynaa dadka noocaas ah bulshada sidaa u fiican haweenka hormuudka sidaa u ah haweenka reer Puntland guud ahaan haweenka Soomaaliya gaar ahaan reer Puntland waxay aan ku yihiin markay ribato markay nabadgelyo xumaan timaado markuu dhaqaalu xumaado marka agoonta la korinayo marka rag lala talinayo marka horumarka inay iyagu mar walba hormoodna u noqdaan ragana uga tanaasulaan kuraasta siyaasadda iyo halqabqaybsiga ay xaq u leeyeen taana adiga mar walba laga rabaa hadalka badin maayo gabdhad badan baa iga dameynaya maadaama aan siyaasada ahay siyaasadii baan ku dheeraaday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh caawa ugaasada waxay tiri gabdhaha reer Puntland oo gudahay ka hadashay gabdhii reer Puntland oo Puntland soo aasaasay ayadoo dhan kama aysan hadlin sida uu la socotaan waa la wada xisaabtamaya balse xisaabta idinka furay aan horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Puntland dadkii noo aasaasay intii dhimatayna Allah u naxariisto inta noolna Ilaahay waxaanu ka baryeena kan mid hoggaan haya iyo mid ka tagay iyo mid u soo socdaba Ilaahay inuu adkeeyo tubta toofiqdana oo muxuu ahaa oo la kowsado madam hodan waxay ka timid America waa kollegadeen waa isla soo qariibnay Puntland markay qari muxuu ahaa dadaalaysay uma aysan dadaalaynin in ay noqoto first lady waxay u dadaalaysay gabdhaha Soomaaliyeed qaas ahaan juritaankooda iyo ubadka inay si wanaagsan u koriyaan tacliin bartaan ragga la tartamaan dalkooda iyo muxuu ahaa dalkoodaba ay horumariyaan markay bilaabaysay organization-yadaas kuwa hore ka horeeyay ee na Somalia Women Without Border kuwa ka horeeya jiray nasiib wuxuu socday halgankaas muddo aad u dheer laga soo bilaabo dawladdi marxuun Cabdullaahi Yuusuf habeenkii ay joogeen Qaahira dad badan baan historyga ogeyn asagii gabyo ay ka soo baxeen lagu ximeeyay dadkii taageeray oo yiri ku dhawaaq maamulka Washington ahayd inaan helno maamul ummadana nooga nabad gasho annaguna aan ku nabad galno isimadii loola yimid oo arintaas lidabada u aasay Ilaahay waxaanu ka baryeynaa khair Allah siiyo isimadeenana Ilaahay waxaanu ka baryeynaa kuwii mar walba naga Allah ka dhigo ciidamadeena banaanka hadda taagan kuwii dhintay kuwii maarta naftooda waayay u waayay qadiyada Puntland ayagana waxaanu leenahay samir iyo iimaan reerkoodii Allah ka siiyo ayagana Allah u naxariisto kuwa joogana Ilaahay ha noo daayo madam madam waddankan waa ku sugayaa madam
dadkaano dhan caaw aday ku dhowraayaan xifradaadi wadaninimadaadi soomaalinimadaadi aqoontaadi isku aruurinta ilaa raas xaafuun ilaa ciribka mudug adaa lagaa sugaayaa adaa lagaa sugaayaa aday dusha kaa saaran tahay inteenaan mid dibadda jira iyo mid gudaha ku jirana mas-uuliyaddeedii waa nala ka rabaa keligeed ma shaqayn karto tilaabana ma qaadi karto haddaan lala shaqaynin si daacada loola shaqaynin dowladdii hore midda dambe waxaa weeye gacanta in laysqabsado in aynu ka bilaawno ciidanka inaynu ka bilaawno caruurtooda inaynu ka bilaawno agoonta way taqaanaa sida annaga naloo soo weydiiyo contributionka shinow way garanaysaa wayna og tahay dad adag inay ka timid ilaahay baa idinku dhaariye agoonta iyo waddanka aan soo jeesanno dowlad maxaa lagu noqdaa markuu dadka dantiisa iyo dalkiisa usoo jeesto budlaan baan ahay gurbaan beena ma soconayso dhinacyada fiiriya hortiina fiiriya geesaha fiiriya budlaan waa budlaan waa dad soomaaliya soomaalinimada jecel doonaya soomaalina inay hormarto laakiin maxaa nala ka rabaa gabdho ahaan inaan isku xiranno aan wax qabanno haddaan $1 every month aan ku ridno santuuq wallaahaan ciidamada lacag loo baryaynin wallaahaan ciidamada lacag loo baryaynin haddayse wax helinna waa naloo yaabaa marka waxaa idin leeyahay $1 waaye bal caawa intiinaas meesha joogto aynu bal raysgarayno $1 intee bay ku soo baxaysaa million of money waaye bishi waxaan leeyahay madaamta ha lala shaqeeyo madaam ku-xigeenada wasiirada aanu dadka magacyada tirtiriyo iyo ma aqaano laakiin waxaan idin leeyahay waxaa nala ka rabaa wax la yidhaaho continual lotto uu talyaaniga yidhaaha waxaa weeye wax mar walba in la dhaqaajiyo u baahan wallaahise dowlad jiraynin haddayse dadkeedu kicin nabadgelyada aan ku jiifno oo aniga aan caawi diiday inaan washington ku noqdo waxaa horseeday waxaa weeye bulshada ogol nabadda iyo ciidamadeenna bannaanka taagan halkaasaan habeenkii ilaa 1 o'clock soo jeedaa hawo fiican dad fiican ixtiraam leh sharaf leh ayaatiin reer garow qaasaa asalaamu calaykum wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda puntland marwaanise cabduqaadir xaaji muumin iyo wasiirka wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta puntland marwasaare siciid nuur ayaa sheegay in kulankan uu ahmiyad gaara u leeyahay haweenka puntland waxayna marwada madaxweynaha ugu baaqeen in ay ka qayb qaadato sidii haweenka ay 30% siyaasadda ugu yeelan lahaayeen tee kolley caawa waxaan halkan isugu nimid inaan isbaranno marwada waraysanno annagoo dhan kala warqaadanno gabdhaha annaga civil society-ga halgamayaasha siyaasiyiintii horeeto intanada hadda joogta aan kala war qaadanno oona isbaranno waayo gabdhaha midnimada ayay ku xoogan yihiin insha allah biidnillaahi kariim runtii waxaana aada usoo dhoweynayaa marwa hodan iyo marwa raaqiya waxaan kaloo runtii aada iyo aada usoo dhoweynayaa marwooyinkii nagala qayb qaatay abaabulka casha sharaftan haba ugu horeeyaan wasiir farxiya oo wasiir ku-xigeenadeyda ah wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska wasiir ku-xigeenka beeraha wasiir saciido wasiirka federaalka iyo dastuurka wasiir sahra saciid nuur runtiina waa wax aada loogu farxo gabdho iskaashaday waxa weeyaan iskaashata ma kufto iyo wasiirka caafimaadka wasiir ku-xigeenka caafimaadka cafwan aamina
ما شاء الله مركا هل كسان كسي ودنينا دولاي رهدو إن شركين مروضة كوباد دكتور بروفيسور هضن سعيد عيسى مروين كقبلها قلها وزير هذا مروين ككله مانتين وادي سلامة وحنت سلامة سلامة سلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن أم لينا يا هذا الانتي اللي يري وانا قفلن قبل بدن مروين كبنا وصو وضم مري وهذا الذي قال جها يرهدين قبل يسوى هالجمهنتي أنا أقول هالكلام وحن كقرية قبله انتي يرهدين شري طبعا كسر وجودا بيسيب منتلان ما اسمه الحين هديسن هواين كذا هان الحين قبله الله ونحرس قاروات وارنتين قاروانو لهين قبلها صد ما انت هالكان حاضر كل نقول وديهين ونلجوجان أنا جانا قفبة أو ربع أو كهرة هذو ما أتقن أتلعب دي سوليه واتلي راه هذو مرك وحوي قبل حاس أنا جا أنت أنا هاد كوسو بيرت السياسة دا أنت هاد جد بكوسو بيرت دونتا أنت هاد كشقيس إن جي أو يدا يكوي هرة إن هونتي لما أن كده شيء ليهين إن طريق إنه فلان وهي طريق أن كوسو عنه إن مرة وهذا الكلام هذا الكلام أن كده راه هذا مرة ولأن مرتدي سيو دوالي يري وحن ربع كلية مرودة مدحوينها إن هالكلمات إيراهذو قبلها واحد بدن أفرمة هالكان كاير هذين دلني يردي صحفيين تي وحن آدي آدو فرح سنة صحفيين تبدن عوا أي وركوي نجاق قادن عزيز مرود بعيدا نجاق قاد جت ما أنت إن عياد وركك كقادلو أي هرت نس استعكت آدي آد بعنو فرح رنتي قبلي دلني يردا أها هو يوين كي سياسيين تي دمان رنتي وي كوير هذين أنا هالكلمة هن ربع إن أكو دره هرت آد ما أسود وين يا حفيز ka murwada koobaad ee madaxweynaha oo ma aragtay xafiis in la furo oo first lady-ga xafiis ay leedahay oo laga hoggaamiyo siyaasada ee gabdhaha ee Puntland ama waa la soconaa murwada madaxweynaha ee murwadan ee Puntland hadda ugu ma horeeyso laakiin murwadii labaad bay ahayd ee wadanka ee Soomaaliya markuu ahaa madaxweynaha prime minister-ka Soomaaliya uu ahaa marka waxa weey Puntland kaliya qadiyadeedu ma taagna laakiin Soomaaliya dhan way u taaganta laana Puntland marka qadiyadeedu istaagtid marka saati Soomaaliyeen u istaagi kartaa marka een horta taas arin een idil doctores idil arintaas isoo jeedisay aad iyo aad baa ugu faraxsanahay waan soo dhaweynaya waxaan mid ah rabaa inaan kugu daro marwadan taasina waxa weeye arin waxa jirta gabdhaha 15kii sanaba laga shaqeynayay sanadkii dhaweeyna runtii aad loo dardargeliyay taasoo ahaa gabdhaha inay qayb ta siyaasada ay ama maamulkaba ay ku yeeshaan 100kiiba 30 ugu yaraan arintaas aniga hadaan ahay wasiirka dastuurka faarmaha federaalka dimuqraatiyeen taruntii waa wax aad iyo aad igu dheer wasiir aniisana wax badan baan ka wada hadalnay iyo gabdhaha kale wasiirada ah arintaas gabdheena waxaan qaadayna balan inaan dhinaca cabinetka aan aad iyo aad u xoojino oo aan gabdhaha ugu qareenno in arintaas sidii loo sharciyeyn lahaa sidii looga dhigi lahaa policy dawladda ay leedahay Puntland oo 30% jago kasta inay wax ku yeeshaan waxaan rabnaa marwada madaxweynaha arintaas inay nala xoojiso hormoonda ay ka noqoto insha Allah aan miraheeda aan aragno si dhaqso leh si mataqaana dadka dhalinyarada ah waxa cabanaya ay siyaasadda u soo galaan marka hadalkaad kuma dheeraynayo waa garanayaa waa waqti dambe waxaan halkan ku soo dhaweynayaa marwada madaxweynaha professor Hodan Ciise inay maareeyto ku soo dhawaato mikrofoonka hal wax iga daba dhaha Puntland waa mid dawladdeedu waa mid ismadeedu waa mid haweenkeedu waa mid waxaan isku ognahay midnimo qurbi joog dal joog anigu ku dhaxayaan 14 sano garowga ma aqaan wax igu akhirsay baaba layga dhaqaajin laaya saaxiibada yadoo wax yiraahdo saaray garow maxaa yaal waaba yaabanahay marka waxa weey waa ogahay gabdhaha qurbi joogtaana markay yimaadaan inay wadanka jeclaanayaan inay sidaydaas oo kale ka shaqeyn doonaan inay soo degi doonaan marka ma kala lihiin qurbi joog iyo dal joog kulligeen isku mid baan nahay qof walba meeshiisa hawsha ka qabanaya kuda kudaada waaweyn oo anigu aan ka mid ahay iyo kuwa dhalinta yar kulligeen isku mid baan nahay rageena aad waa ku faraxsanahay inuu ma taqan diijiga noo joogay rageena iyo haweenkeena markaan isla shaqeyno oo mid aan noqono markaasan midnimo waxaan ku gaari karnaa horumar marwada madaxweynaha dawladda Puntland professor Hodan Siciid Ciise oo soo xirtay munaasabadda ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay kulanka isbarashada haweenka reer Puntland una mahadcelisay haweenka ka soo qaybgalay xaflad waxayna marwadu tilmaamtay inay wax ka qabanayso haweenka
dhanka hormarka iyo siyaasadda haweenkan ugu baaqday in ay meel kasta ay joogaan ay isku duubnaadaan si ay hadafkooda u gaaraan marwada madaxweynaha dawladda Puntland professor Hodan Saciid Ciise ayaa wada dadaalo lagu hormarinayo haweenka iyo qoysaska Soomaaliyeed بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنادي أدعو فرحسنا هاي دمان هبلها عوالكم فردية أو وقت جود قالجا كهوري إن أمرت إن هالكن سكبرنا رنتي عوا ولا تجدد السوء هاي إن نسبرنا وحنش على إن نسوء اليوم حد كل كي لعبتك صعود ذي كبدها وسيرة ده وأرنت السيدة قروح لبدن لأسو أبابلي دمان تود aad baan ugu mahadnaqayaa sida wada jirnimada ay ka muuqato oo ay isu kaashanayaan hadii jeer waxa la inagu dhaleeyaa dumarku inay ma aragtay is qabsadaan laakiin gabdha is haysta oo wada qabsanaya oo dantooda ka fikiraya marka leader is idinkaaba haystee anigu ma aragtay waa idin hortaagay in kuwaas la mahadnaqo waxaan u halso mahadnaqayaa dhamaan dadka shacabka ah ee halkan ka soo qayb galay anigu gabdha Soomaaliyeed baan u jeedaa markaan magaca bixinay Soomaali Women Without Borders-na waxay ahayd gabdhaha hooyadu dumarku ma kala lahaa qabiil border-na ma kala lahaa mid baad dhashay mid baa kula dhashay mid baad habaryar u tahay marka waqtigii dagaalka sukeeyay dhacayna qofka dhibka badan soo gaaray waa qofka dumarka ah waxa marka ninkaaga reerkiisa iyo reerkiinu islaayaan marka runtii fikradaasina saasayd wali waxaan aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed inaanay kala lahayn xuduud meel kasta ay joogaan ba ama budlaan noqdaan ama meel kale ka sii fog ama meel ka dhow ba noqdaan marka horta midnimadu waxay ka bilaabmaysaa inaga guriga waxa laga soo aasaasaa salka inagu inaanu ismideyno midda kale wax badan waxaan u maleynayaa inaan noqon doono buurtii volunteer bada dhashay waayo wax badan baa hoodanay kan weeye hoodanay kan weeye hoodanay keer weeye aniga wax qabadkaygu adeegiisa iyo wanaagiisa iyo xumaantiisu waxay u ekaan doonaa sida idinku eegtihiin haddii dad wanaagsan tihiin oo isku xiran oo israba oo hadal iyo saf iyo muran iyo qeylo u jeedin wana wada shaqeyn doonaa waa la arki doonaa haddii marka diyaar hadal u tihiin da waxba ma qabanayno hadii saad hawl u tihiin diyaar hawl u tihiin inaad wada tashataan runtii waa run wasiirada imika way fiican yihiin maybe orkii ugu horeysay inta helo bay ahayd laakiin koow iyo laba ma joogno boqolkiiba soddonka la sheegay ana magaca ana bixiyay xamar markii soddonka hablood markii la isugu yimid xamar waxaan ka abaabulay program la doonan jiray socdaalkii 3,000 hablood 3,000 hablood ba xamar isugu timi iyadoo shabaab ay meel kasta la taagan tahay qoriya alxamdulillaah waxaan go'aan ku gaarnay galabtii markii mudaharaadkii noo dhamaaday oo gabdhaha hay'adaha iyo gabdhaha gobolada iyo gabdhaha qabiilada kala duwan aanu nidi wax rabtaan dharka rabtaan soo qaata oo hay'adaha rabtaan magaceeda gashada magaca dumarka midnimadoodu waa muqaddas hadaan taa la isla garana waxba ma wada qabsanayno laakiin tiim meel gaadhaba hadii lagu dhigo xirfaha oo wax laga sheego oo la caayo oo ma aragtay ilaahay dartiis xitaa aan lagu amaan gelin gabdhii waa baqayaan waa ma dhiirigelin ma helayaan marka hadii 30 la gaadhsiinayo iyo hadii 50 la gaadhsiinayo inaga nagu xidhan tahay gender policy in la sameeyo gabdhaha umulaha ku dhimanaya gabdhaha isku go'aya gabdhaha waxbarashadii loo diiday ee ma aragtay la yidhi iyagu guriga uun bay joogayaan laakiin inaga laftigeenu gabdhaha kale inaanu ku ekaano maaha waa inaanu ka fogaano oo dhalinyarada aynu ka fikirno oo caruurta aynu ka fikirno oo dadka waaweyn laga fikiro oo masaakiinta iyo agoomaha laga fikiro marka hooyadu way ballaaran tahay baalalkeeduna way ballaaran yihiin marka dumarkuun horta dumarku waa dhisi karnaa waynu u baahanahay laakiin inta kale inoo baahana waa inaynu dhisno waxaan idinku bishaareynayaa imika inkastoo ay idil soo jeedisay xafiiska waynu already jiro oo la abuuray programkii ugu horeeyay oo lagu furayna waxaan u maleynayaa inay idaacadda ka dhageysateen summer camp-kii ugu horeeyay oo dadkiinan caawa dhacalaha isku tuurtuuraya qurbajoog iyo qaranjoog
كلنا جبوبان ملاين يا دلنا يردي يري راي ذا كتمي قربها أو إذا البا هلكن فديدا قبل يسكسو ده هو حاسودن حفيز ك ما أعرف تفرس ليدي قبل لا بحنا لقي سبونسر غيري رنتي إذا البا هو شودن يسكسو ده بدي عسى يا قبل بدن أو ما أعرف تي يجونا كقيب قاتي برنامج كاسينو هو برنامج كي يجوا ري هلكن لقي سمي وحنا هيدو جدد يسوا إن قرب شوك تي قرنشوك قرنشوك لبعتلك كل حشر تلا قد حصار وعرور تلا قبلها وكو وين لما بدل كره كده هو حلا صاد مركي ما أركتي مركز بال كوريا مركو على يلو ما تسنتين أنا واحد بدن بعيد درتين وحان إذا كب إذا كب بدن هنا ما شرته دولة نما ده هنا عاد كيستان نبض ومقدس دولة نما ده ومقدس أورك مربع مث بعد عمية تاو قاعدة مرك كدامين يا وين هوش لو دايو لجرب استاجو لا عاد كيستو نبض ده هالكن كهاي ستانا هاي إيو مورن إيو قيلة إيو حبك كلا جاب كقادم مايو وين ليس لدسه nabada caawa ku fadhiyaan halkan waxa weeye waa in la adkeeyo qof kasta waa inuu adkeeyo weeye ama afka ama afka ku adkee ama adinka ku adkee ama gacan ku adkee ama lacad ku adkee dadka baahan waa rabadaan waxaan idinka codsanayaa dadka soo barakacay ee Soomaalida ee agtiina degan inaad u naxariisataan oo wax u ururisaan hadaad idinku ciidaysaan waa inaad iyagana ciidisaan askarta laftigeeda maalin kasta kama oran karno afka kama oran karno askarta waxba looma waxba loo qabto xitaa muraayada ay gashadaan dabeylaha dhacaya waxa weeye waa $3 isugu dara u geeyay marka waxa weeye daad halka aynu iska deynay waa in hawl qabto ama santiin dawadayaashan jecel lahayd intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aan ku eegayne kulanka isbarashada ah marwada madaxweynaha dawladda Puntland professor Hodan Siciid Ciise ay la yeelatay haweenka reer Puntland kulankaas oo ka qabsoomay magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland barnaamij soo saaruhu waa anigoo ah Asiis Muuse Cabdikriin dhanka farsamadana waa Xuseen Shiine dhamaanteen isku duban dawadayaal waxaan leenahay Ramadaan Kariim